ma ogtay fircoon inuu toobad keenay oo ilaahay xaggiisa u soo noqday oo uu yidhi anigu waxaan ahay hadda muslim arrintaas weliya maad maqlin waa uu yidhi ilaa asagoo arrintaas ka hadlaya wax uu yidhi mataqaana fircoon baa wuxuu yidhi qaala aamantu annahu laa ilaaha إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين فرعون وحيري ور إلهي وآمني إلهي آمن رب بن إسرائيل وإلهي آمن نبي الله موسى عليه السلام يا هارون وحيري وأنا آمن إلهي نبي الله موسى محان كلها وأنا من المسلمين حضر محان كلها أنا المسلم بانهاي ربي وانكوس ونغذي لكن سواء أنتنا حند متقانا محله كتشوا متقانا فرعون الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون waxaa yiri ma hadda toobad keenaysaa hadda miyaad toobad keenaysaa macnaheedu waa maxay toobada laba jeer lama aqbalo markii qorraxda ay ka soo baxdo maxaan ku dhaha dhanka maxaan ku dhaha bidix meesha u dhici jirtay markay ka soo baxdo iyo markii maxaan ku dhahay geerida ay qarka ku saarantaa labada jeer toobada lama aqbalayo laakiin intii ka soo harto waa la aqbalaya waxaa marka rabaa naftaada iyo teedaba inaan ku buuriyo in daqiiqad walba maxaan ku dhaha rabbiga u toobad keeno rasuulka sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri maalintii ugu yaraan waxaan ilaahay u soo noqdaa oo dambi dhaaf aan weydiistaa 70 bal maxaan ku dhaha waxa la sheegaa 100 inta la madax xadiiskan uu sheegaa marka maxaan ka wadaa walaalkiyo inta sageerino iimaan iyo intaysan qoraxda ka soo bixin qorax dhaca waxa runtii ani aad naftaada iyo teedaba aan ku boorinayaa inaan rabbiga u soo noqon ilaahay ma naga dhigo kuwa rabbiga u toobad keena laakiin toobadooda la aqbali waayo sida loo aqbali waayo fircoon oo kale maxay leh fircoon ba uu toobad keenay toobadiisa ma la aqbalin ilaahu anaka ha naga dhigin dad ilaahay u toobad keenay laakiinse toobadooda laga aqbali waayo فلان دقيقة ضرب يمر بس وحاسستين ربي قولنكو دم دافن وديسو توبت كان سمركاس الجريد انه قلت ما دو انكم محان ربي كان وتوبت كان وانا ما سنتم وانا شيء قران كرتا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى هو سلوتي في وحدتي هو ملجئي في وحشتي